hankooda intaad gubtaan asayda ku geejisan ilayska guriyey lahaa maxaad ku dhurkow dhigteen agoon gaajaysan iyo ablaawaha goosanka gawaanka maxuu tubteen waan oo wanaagsan idilhaantii ba hadda wadayaal ku soo dhawaada markala iyo barnaamijka dunida haweenka oo todobaadkan aan ku soo qaadan doono dibka ka soo gaara haweenka Soomaaliyeed dagaalada ka dhaxdhaca Soomaalida gudaheeda barnaamijka ayaa waxa igu marti ah ama maxay tolay kala qayb qaadan doona Faadumo Askar Xabiiba Jaamac Kaltuun Cismaan iyo sidoo kale Nimca Bakor oo dhamaantoodba kamida haweenweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ugu horeen waxaan ku soo dhaweyn doonaa Faadumo Askar Bismillaahirrahmaanirrahiim waan dhigayaa hadii aan u gudagalno barnaamijkeena su'aasha koodan ku weydiinaya waxay tahay colaadaha beelaha Soomaalidu dib intee leeg bay haweenka gaarsiiyeen Bismillaahirrahmaanirrahiim hadaan wax yar ka taabto kulli hooyada dib badan ba gaadha dibtaas oo ah hooyadu waa ku goblantaaba feerstiga ugu horeeya marka ilmiheedi in maxay tolay dagaalka uu galo oo dagaalka waxa uu sababa dhimasho ayuu sababa de dagaalkana waxa la leeyahay wiil kuma dhashay wiil baa ku dhinta hooyoyinka dhibaatooyinka gaara barakac oo kale de hooyadu way barakacdaa meel abaaruurta bay qaadaa meel bay la balanbashaa darxumo dhan baa uu idil marka waxa gaara dhibaatooyin aad u fara badan in haddana wax ka taabta hooyoyinka laftigooda hooyada imka de caruur yar ay ciisa haysata ama xaamilada oo kale de waad ogtahay hooyo markay xaamilo tahay xanaan ay u baahan tahay markay banaan u baxdo dhibaato weyn ba gaadha hooyoyinku markaa way farabadan yihiin dhibaatooyinka gaadha waxa kamid ah tusaalahan dhibaatooyinka tusaalahanka gaadha waxa kamid ah hooyada horta inankeedii yaraa tusaalahan hadduu askari yahay oo kale ama hooyada laba qabiil u dhaxday oo kale imanka dhibaatada Soomaaliland ka socoto kale de hooyadu iyadoo ugu warwariyay walbahaar badan wax laga yaabo abuu inaan waxba ogeyn colaada dibadda mooyaana dagaalka halka ka socdo mooyaani ta gudaheeda laftigeeda gurigeeda gudihiisa inay dhibaato ka dhacdo ay iyadu kala xadeynaysa caruurteedii labadii qabiilada ilaahay isu keenay caruurta aha ay kala ilaalinaysa isleedahay talo dhexdooda may ka dhici kala ilaali mid walba sabaale dhinac ugu sheeg chance ay dibadda uga baxdo haddii hooyadaasi dibadda u bixi jirtay qotol daruurigooda u raadin jirtay inaanay helin iyadoo ku mashquulsan gudaha dhexdeeda gurigeeda dhexdiisii haweenku door intee leeg bay iyagu ku leeyihiin hurinta colaadaha horta marka hore aad baan u salaamayaa tifiga waxaan leeyahay mar walba horta hooyadu colaad saameyn adag bay ku leedahay hooyadu wada kariya tee dhee mashku gaar markaynu xaqiiqa ka wada hadlayno hooyooyinka qaar baa ku waasha oo noloshii dhammayda aasaasiga ahayd ee gurigeeda dhexdiisa ku guuldaraysata colaadaha noocaasa awgood way sababayn kartaa waa wax gaari kara hooyada waa shuur wuxuu iska cad weeyaan qodobka labaadan hooyada u saameynaya waxa weeye hooye haddii inankeedu ciidan yahay saddex kaga jiraan iyada lafteedu daaraantii way la leedahay tii darkeedii la yeelanaysa tii awlaadeedana way la yeelanaysa waa shuur waa babli weeyaan hooyada waxyaabaa dhimis ku keeni kara marka dagaaladii yimaadaan iyada walaasheed hooyadii oo keliya taagnaa mise walaasheed oo dhashay kuwa kale qayb ahaan imika qaybta labadii qaybood oo dagaalamayay qayb ahaan baaba dhashay walaasheed dhimiskii wuu soo gaadhaya hooyadii wuu soo gaadhaya walaashii weeyaan ma toonaydeen dadkayga la dagaalamaan anugu ma rabo laakiin kolley dee duruuf ahaan ama dan ahaan dadkan hadda iyo jeer dee cumaamadaa qaataa waxay kalifaan dagaal sokeeyo colaad aasaasi aad fulxun leh sida imika anugu aan cadaynayta imika jirtoo kale in cumaamadsitaa dee ridii dagaalka muu ridin dee kolley dowlad iyo hoosteeda weli kamay dhicin umay gudbin laakiin shacab baa ridi baan anugu saameyn karaa marka xagga haweenka oo keliya haddaynu ka hadalna iyaga haweenka maxay ka soo xagga haweenka haddaynu ka hadalna mar walba hooyada iyo inantaydaba waxaa dheemish u keeni kara anigoo laba bahood haysta anaaba laba bahood haysta labadaydii bahood mid waa halka midna waaba halkan hooyadii tay aniga ay saamayso ma iyadana saamaynaysaa markaa hooyadii baan ka turjumayaa oon ka hadlayaa hooyada dheemishka gaadhaya hadday habar yartay waa masaa daaligo dheemishkii uu gaadhaya marka hooyadii mar walba iyada waxaan waa la jaa mar walba dhibaatadan hooyadii hoosteeda taala marnaba kama gurguran karto xataa tii jaarkeeda ahayd ee ku dhacday masiibadii ama inankeedii lagu soo dilay taa iyo saameyn kartaa waxa kale oo ay hooyooyinka saameyn kartaa horta hooyo waa hooyo hooyooyinku waa isku wada mid ilmaha yara dee maxay tolay halkaa dhibaato ka gaadho ama halkaa ay dhibaato ka dhacdo hooyooyinku way wada saameynaysaa inanka yaraad shalay taqaanay ama aad aragtay ama tv-ga adoon garanayninba xataa haddii mobilka imika lagaa tuso
inaan ka yar halka ku dhintay de waa hooyo meelun baaniga igu aysa way maqan tahay dhibaatadaas waa way inaan kaygiyo kala un weeye marka dhibaatadan dagaaladan Soomaali dhixdeedo ka dhaca had iyo jeeraale saameynta uu weyn uu weyn waxa weyn hooyada weeyaan waxay saameynaysa marka waxaan leeyahay hana laga daayo anagu hooyaan ho waan damqanayna ka koonfur ku dhinta iyo ka Soomaaliland ku dhinta iyo ka meel kale ku dhinta iyo iska daa halkane ka wadan kale shisheeya lagu dilo anagu waan damqaysaa markasta waan damqaysaa hooyada waan la tacsiyeedaysanahay waan la tiraayaysanahay waan la murugaysanahay waxaan ku wadi ma aha qoys kaliya kuma soo hooyo waa hooyo oo dhan weeyaan marka aad baa u mahadsantin inta badan dumarka Soomaalida waxa lagu dhaliila in iyaguba colaadaha horiyaad iyagoo ah kuwa ugu nugul ama ugu badan ee dhibaatooyinka soo gaarsa maxay kula timaa masaabta ka dambeysa dumarka hore waxaan salaamayaa TV Godka Afrika waxa lagu dhaliila horta haweenku seenu ognahayba waa laf dhabarta bulshada hase yeeshee dadmo wada wanaagsanaan karo haweenka waa laga heli karaa demid talaxum laakiin haweenka waxa laga helaa ta ugu talada wanaagsan leh marka waxa haboon haweenka laftoodu inay wax isu sheegaan oo taa in daaqligeedu yar yahay ay arkayaan inay wax dhibaato ah hurinayso ama keenayso inay wax u sheegaan haweenka laftoodu ayaa haboon marka haweenku dagaal markooda hore ma huriyaan hadii jeeraal dagaalku ka yimaada xagga rag waayo haweenku waxay ku kooban tahay inta badanba gurigeeda iyo shaqadeeda iyo hawlaheeda iyo de wax yar oo iska dhowdhow bay ku kooban tahay markaas waana laga heli karaa deemid raygeedu aanu fiicnayno de markay wax maqasho wixiyadan iska hubsaniin si in iska dhexraacdo dadan ma dhan raacdo kale oo de bilaadanku ma wada sinnamoqti bilaadanku aqligooduna de aqli fiican ma wada laha laakiin haweenka waxa laga heli karaa ta ugu talada fiican leh sidii aday markii Nabi Maxamed (alayhi salaatu was salaam) asxaabta loo diiday inay kabcada tagaan dhacdadii Xudaydiya Ummu Sulayma waxay tiri ayuu la tashaday Nabigu wuxuu yidhi asxaabtu waa kuwan oo way diideen inay xeertaan oo waa kuwan way diidan yihiin maxaan ku sameeyaa waxay tiri Nabigu allow adigu horta marka hore xeero kabacdi asxaabtu way kugu dayan doontaa waa talo fiican moqti dabeetana Nabigu (alayhi salaatu was salaam) cidna lagu hadlin halkii buu tagay ninkii wuxuu yiraayay buu yeedhay uu xeertay kulli asxaabtii way soo wada yaaceen makaynadii ay ku xiranayeen ay isku jirjiri gaareen marka dumarku waa inay ragga la taliyaan oo wax u sheegaan oo ay qaybtooda ka qaataan dagaaladan iyo waxan dhacay ee soo noqnoqday ee imanka muddo 30 sano iyo dheeraada la leeyahay uu dagaalba halkan ka qarxay waxba halkan ka dhacay uu la leeyahay haweenku inay qaybtooda ka qaataan weeyaan oo ay qayb mugla ka qaataan oo ay ragga la taliyaan weeyaan in warda aamin barnaamijkaaga dunida haweenka iyo dhammaan TV-ga CBA waxaan horta idinku mahadcelinayaa kaalinta fiican ee ka warbaahinaha bulshada ugu jirtaan in mar labaad ka walaalo mowduucan halkan ku hayna waa mowduuc runtii aad u ballaaran oo aad loogu baahan yahay gabadha haddaan u soo noqdo colaadaha horta colaad waxaa horiyo qof aan aqoon ayaa horiya marka garashada dadkana sida ay maama katoon sheegtay qof beer bay u joogtaa caadi fadana way jirtaa iyo normally marka caadiga leeyahay bay dumarku ragga ka caadi fad badan yihiin marka gabadha marka horjoogaheedii dagaalka ku jiro ee inankeedii ku jiro ee kii maamulayay ku jiro ee beesheedii ku jirto dayadu meel ay ku hadhaama jirto iyadoo dhibaatadii saameynayso iyada ku soo noqonayso haddana caadi fadii dadkeedii raggii iyo dad intii kalaba hayse dhaqaajinaysa iyadina member bay ka noqonaysaa marka wax weynyadii qori ma qaadan karto oo inta badan dumarku deeyaa dagaalka kuma dhintaan laakiin waxay horiyaan ee dabka ku shidaan ee yaani abaabulaan ee kaan dagaalka ku dhintaa waa rag uun ragina iyagu bay ku soo noqdaan oo dhinac walba iyaga uun ayuu bay ka saameysaa ha marka waa ki gaariya lahaa qoriyo halka qabsataaba waa har jirkayga ku taala oo iyadu mar walba dagaalkiisu geeyay si guud isagoo u ah jirka quri islaynaya haddana dumarka si gaar ah ay ugu soo noqonaysaa oo saameynaysaa dagaalkan isuu hurinayso
علاضنا السيء أبى أقوله سيدو كرياته أمي أبى أقوله يسوع إن إسلام هي تسكح على صلاة يو لكن هو أقوله سعاد فدي مركا شرتي عاد فدي بقادس مركا وحن فيلا إن إني سامين توقف بدن يدوم باله دبعته توقف بدن يداره حنون كل يدو قاعدة يدا قحضة يدا بنانا ذو بحضة مركز تيدوم با مكرن صار دبعته دا تقال كوكر على رجوي دنتان حدو حتى مركز هالشيء أنا لقي أبين علاضة على قصو كفتو قبل دسيو قصو كفتها ويادكت ويقول جيد بيكو قانت way isla annu muuntaan adiga ka gudbin marka rag iyo dumar ka keeba ku dheereeyo loon kara guwaabada colaada in waraal taasi waxaan maleenayaa inaanay inaanay shaki ku jirin rag ku dheereeya in dhinac walba marka taariikhda Soomaalida laga eego haday gabay tahay haday maxaa loo odhinay tahay inta ugu badan gabayada Soomaalida ee taariikhda lagu soo wariyay rag ku tiranayaan waa colaadaha in lagu dhirigeliyo oo yeyn la islaayo marka dumarka Soomaalidu marka hore colaad inay horiyaan ama inay colaad sababaan de taariikhdu kuma aan arag dumar iyagu islaayay oo leeyahay dumarkii beel heblaayay dumarkii beel heblaayay islaayay dad baa ku dhintay ma aan arkin laakiin wax weeye ugu caadifada ayuu sheegnay in weeyaan oo de biadiba saameen soo marka reer hebel iyo reer hebel Soomaalidu dhaqan bay u soo lahayd inay islaayaan oo waliba waxyaalo aan yaani mudnayn in cid ku dhimato ama in nafa ku go'aan ay waligood isku leen jireen hadana way keenshiyaan sababtuna wax kale ma aha waa timaa masada ama reer lahayd إلها خرسية، واحد الشاشية هدو يستلوه وبكلا دركا، مرة ده لبدي إذا تعلبوا تفيق فسنا، مرة كمود مرة قبل مرة مرة إذا سال لبدي إذا تعلت بهايستا، مرة بتي ونقول دوا، مها مرة بيا دوا لبدي إذا تعل، وعد على شق وعد حدين وقرابة وين كيدي ووحي ويد وسعين كوية، حتى هدي أنا ما معهن، وين أنت هاي ويسامين ساعة، because قيام بكرة. مرة قيام كاجي حق أي حق أنا أدين كيدين كودلين يا راجع بليدين بحرك الله يرضى حالا رضا هير هبل يير هير هبل ويس نعبين تيرك ومت لابيسين سمضي يسوح رعا يسوى دي حتى ينقو ويحرير كوضا لاما كوي كورو كيشو كان سيكس كرر بينك كلا الله يحضانو على ود بچعيل كيان لكو ديجي على ود لكو بدلو ها مركا إف صاير وين نغا سامي سا إن باشاسي سيدير لو غورتي كرابا سليا دهاي على دها سوى نقنا قنا يوكالا ما دامي دو مركا كو أبو بدني سامي نسا بسم الله الرحمن الرحيم حالي تيلي بدو مركا قادن كرانو كرا بسم الله الرحمن الرحيم waxa loo gurtay karaa horta dumarka xalka qaadan karaan hooyadu horta markay iyadu qoys ahaan ama halkay degantay horta iyadu nabadii ka bilowdo oo u sheegto waxaan inay dhibaato tahay in ama haweenkeeda kalaba ay gaarsiiso oo tiraahdo waxaan waa dhibaato inoogu dan inoogu ma jirtay inaga tabaaba ay si tabalanbalaysay mar walba dhibaatoodu ku dhacaysaa waa hooyo tabay hoofisa waa hooyo ta goblamaysa waa hooyo ta qaxaysay awlaadi la qaxaysay la bayaa hoofisa waa hooyo in oo dumarkaas isu tagaan hadii dumarkaas isu tagaan way ayagu gaarantay haweenkaas isuursadaan ay isu tagaan wax halwe ka gaari kara ayaan anigu isleeyaan qaba way sababtay tahay xal waxay uga gaari karaan tusaale ahaan imka in hadii aan soo qaato imka afarteenan haween oo kale imka halkan fadhiyo kale in ahbad markii colaadu ay ka dhex bilaabmatay oo dhibaato maanta in soo kale dhex gaado in wax laga yaabo hooyo aqal badan inay ku jirto waxa laga yaabaa inay timaado hooyo oo mid ka mid ah hadasho oo imika xabiibo kale ay hadashay tiraahdo na waxaan inoo ma wanaagsana dumarku waa wax dhow weeyaan caadifad way leeyeen oo markii horta way boodaan dumarku laakiin haddana wax soo noqosho dhow weeyaan way soo noqon ogliin dumarku waxna way dhageystaan hadii jeeraalo wixii loo sheego way qaataan oo ma aha haddii ayagu waxna soo dilmaayeen koob ka soo siin maayaan laakiin waxa laga yaabaa marka ay xisaabtanto oo dhibaatooyin aragto ay hooyooyinkii kale la kulanto inay wax iska dhageystaan marka anigu waxaan oran lahaa aynu had iyo jeeraalo horta inagu hadayn dumarnahay aynu baahino mar walba nabada waynu ka qayb qaadano markasta culadu dhibaatada ay leedahay sheegno in dhibaatada inagu sawir waliba soo qaadanayna miidiyaha u marinayna wacyi gelin xafadihiina inta inagu dhaw ku sameeyneyna saas ma oran karaan wala gugu gudbi kara marka laga soo kabto dagaalada saameen nooce ama marka laga heshiyo culadihii dhacayo kale maamada saameen intee leeg bay ku sii yeelataa بسم الله الرحمن الرحيم والله أرد ده ماما ماما صار كمان كرتوا أنت هذا بدن كل ليه مش كاسم بدون كويدان لكن حق غدو ده تقولنا وحكي كاسوا كمان كرا إن ده تقدي هسية هو يدو لبس يد بكرة سوا كمان كرتوا إن ده استراد وبيحكي كوارون دوبر وعيد ده تكيد دوبرتو ويدا دات كي يونس تراهدو هان كودي يدا مكانا داد مو بحات انتا ناسو حده بحات انتا دا بغبته وي اسو كمان كرتا لكن انت بادان نوغو حانا مثلنا بچور تاهان هو يدا تاقال خيار دا عيد الحمديس انانا ام بادان كسو كمان كرن انو ازانا مثلني قف بعبا مثلني واي هورتا دي هو يدا لو بحوض هيد يدا قول دريد اسكبه دا
أبرتها كتبت هذا كذا جيدة هو أيضا كذا قراء حد مدة كل إن يضع حكوسي هذا كران حبايد كوسي هذا كران ودادنا أهم بمركز هربا نفط جديد كذا وهاي ستو وحلاقة يا بينك سوق بنكرتو لكن في أميان كم سوق بنكرتو تفهم حاجة كتيرية كم سوق بنكرتو هو يضم مر والبا بس بينك هذا كتيرس أنت إذا بنا سنتين وهم سنين عمرك كذا كروا قاعد كثنا وحويان تنصور وحويان هو يدو إنه هالش مركز هالرئيسة فإذا إياه ظهر تلام برو حوال إنه بتجري هو يهدي إنه بتجري ويهدي مرش يدو يسيد هذا قار كم إذا هو يك وعلاده ويسيد هذا إذا قار كم إذا هو أنا وأنكر إنه يشتغل إلى شهر هانا أولادي بيلم بركوكي إما كإنهم نرى فيه مقوش سومال لين أولادي دورات ويكلت شبيس سومال لين وحكدك تسومال لين يصوم عليه سفان مركز إنه يسمع له سكر أقول ضر دت كيديو هركن شوقة هي يديو كان بيك رزقش وحنا نار هاي نقول حشتك أنا مش عامل ترتو دت كيدينا ده مش بكرتي أنا قايبي دار حبوط إنك استوي سلاق بنت لكن تي آخر الويل لو دي تي الدنيا دنا وابطلنا دت كيدي بابي تفعل كش وهاي رتين نتشحم هركا كصم كده كم مقطع كم صم مقطع كم مقطع بكره هو يلا سكره هنقولنا دي وربعين تي دشكادو وحنا نهينا تافيه ما قرتش adigu oo dadkaagii awlaadadii badadiyay in dadna awlaad ilaahay agtiisa naarad ku mutaysanaysa aad diyaarsato kuma ficni ka joogban ku oranla masharada aad wadaana aakhiri iftiin ka toona mid aad liiban ku helisa mahay ka joogban ku oranla hada ka saarisan horta tv ahaan yadi dan ka saarin ma maamo adoo yar haliya ilaahay raali waya kan faahfaahsan adoon salaamaya tv ga kartoon waxaad ka mid tahay maamooyinka awaanada ee ku nool magaalada Hargeysa ما تيران ما سوين كتير سيد نبتنا كله كسو قريها ويك على هذا أما ما سوين جودة كده هذا السبب بعت هذا على ضاي له هذا هاي أولاده كمان ترين قوي هرت السنة ده هم مددر بايجود مسير تو حسم يو مدل كتشوبه لبعضن سنة برجع يعني روا حس سمين تري لكن واحد شرتي حس عن هواين ك كجهد لي حس إني مريه دي مكانكم كم وضعيو انت تخصصت تايكله حقا تخصصت هدي ان هوين جيرين دوميد بهنا انيو هيبا ميرهاتين صدنا لما هلين وعن ايي نولول هاغاكسن هاما حمداتيو هيين وي كوررن يغون هريرتيو يغون هريرتيو ان هاينين دينعيدا رغو هاول مفليه تعلو هيبييو هورار سن مويه كفكو ما هبونه نينك دو مرهاتيغا يو اديغا هوار قبا واتها اسلا اديغا هدانا كا غودبن اي مركا علاادهي او كلا اي كلا دغان سامين انتي لك بها وين كو سي ريبتا اني كسو كبتا علاادا سو غادغ سامين بدل ما كيالتا حكميدا وحكميدا كسو قاد كبر با وهي ليدهي لبا عروره labada qolo labada reer ba caruur ay u dhashay labada reer istilaye labadeedii caruurayo labadeedii inaan yahay inagu ma keenay ayaa midna xaga ka soo jeeday midna xaga ka soo jeeday waxa dhici karta ba labadeedii inaan in xabadu ay kaga dhacdo walaalkii taas hooyadaas maxaa ku dhacaya qalbi jab intee leeg والجدي قال له هتسي هانسة هذا مش سؤالي دي بدن بسوق جارس إن واحد حسوسنا يسا وحي كل عي أي والجد بحسوس نارسة والجد بينسي نارش هاي إن واحد كلو كده تدك دوا وطل يحدد مركز أدو هالكانات كده على تي walaashaa halkaan aad joogtaa oo ka dhalatay oo u dhaxday walaashaana waxay u dhaxday reeraha ka soo horjeeday inamadii aad habreerka u ahayd waxa la yeeray reeriin adii walaashaa saa noqonaysan yaa adii walaashaa saa noqonaysan ol soo ma noqonaysan reerabtiga ayaa ka mid ah abtiyasha aan dalag wadu qaadisaa maday haday dilaan baxitaa abaha ka war saameenta ay ku yeelatay say noqonaysaa
يا ربتك هذا وضع لوبسة هذا أبها كادي لنا بيكو داري مركز تو مركز سامينا لسوكو بكرين أي دقالة دكوية شان إن سامينا أي كوية شان دهور ترقو دقالة كوية كودين تانون هادو تولي مركز نفض لقاتنا هشي سنبه نقضانو نبتقليه دي هالكي بيدي قوقاتان لكن وحويان وحا أقول بطن يكا داوع يولي ما شاكسو قادة لكن دو مركو ساين هروا وشاكني وحا كسو قادة داوع مسكحيانا وحا كسو قادة داوع هان أهان سو قادة إن ماان تهدي مقال هبلاي مقال هبلاي أي سلايان برو تولي حتى عاد استرادون يو هالكا هاتاد مرتو حتى مركات إنان تهي استرادون هالكا هاتاد مرتو برو تولي دي ساسو كدلو يسو لايو حكيت قبسان إساء ورورنا عاسو كلا هو يدي أنا السلك كفرين ما دابا أنا الصومالد ولك البحين حلنا وهرين تقال ده يتسكية صار نقطة إن صومالد واحد مدوال على نهاية هيدا أنا عدو كلا الحين أنت بدان ده تكمرك عدو ليه هن عدو بيسك أجان وين بدو بعند لكن صومالد واحد مدا أنا ولي أنا كارين حلنا قاس أو ولي يبغى عدو يسون هم ولي إن أنا إنه هو حدوده هذا كطلابنا يجس هيان إن مريد أقسم سكولايان مريد ديجان سكولايان مريد دول سكولايان وحيالنا عاشت في هذا مركا أنت وحيالها ستاجين هين علاد الصومال ده سامين تي يحنون كده ويتاجين هين وحرجين إن أنا أرقنا مال إن قلنا ليه تطالق كري الصومال ده هالكاي كل بدلتي وح أنت كم يسام بدن إن سدوا كله نمحوي أكاد حكى واحد كم يطاي قبلها أبو الندى يعني ما دام ذكر سحى الكتاجين وكله مشير يعني وح ما سو ينضو أتقتل السوق له إن ولا الهرت حالتها قاربة وأمسينا يو إنه ضحكة هذا الشباب أن قها بونين إن لبده عندك بعد مرك إسلينا يان وحدو كلا شيء تبي ترتو إن على هذا الصومال هذا دحته لنا أما تاني ممكن تاجن هالنقطة أما كوي صور دكتشري هالنقطة أما ملك استيك تاجن تهاي صومالي إنه إسليسا قول كتر تبي ترتو إن وحدك سعدت وأولين وان قولي سرني يا ما سدم بعد بعد كاتي وحال إنه سيدا عادي جامر كله فكرة صومالي دو إني إسلامي صح هذا حتى مر إسكريبين وحقول له هذا دكان كده كو مركا كده حشرة مشرين مركا قفك أنت هو أركها يا وحيالها دع يا كله هرتا مركا قر شو كان تي ده بكون جديد سو كورن بس وحاي كورن إن وحسيت شرتا تحيي رجل درع لهذا أو يمكن كأنت برامش كان سميني عن بدني عن مركا قلت هلا قلنا برامش نحكي قيم قادم تحيي رجل درع وحيالها لسا إن أنت بدن مركي على هذا دعان وحالك على برتادتك dadka dagaaladu dagaalku ku jira ama dadkii mushkiladu haysato iyaga caadi fada iyo inay wax yiraahdaan iyo inay halgamaan iyo inay khalad iyo sax keydoonaan ku taagnaadaan laakin waxa jira dad kale oo iyagu meelan nabad ay joogaan laakin calaada guwabinaya ha imkoo darkeysa social media halka ugu badan calaada laga istaado waa halka ugu badan mushkiladu ka dhacdo beenaha been abuurka waxyaalaha loo eekaysiin iyo runta waxyaalaha balaayada si horanaya wuxuu halkaas bi yaalaan dadka waxa sameynaya waa dad ama dibadda jooga ama dalka gudihiisa meel kale oo nabada leed markay ayagu ku qaadanaya marka dadkaas oo kale xiliyada waa la isbartaa oo waxa dadka ka hada yani taariikh bay isqoraysa oo waxan maanta dhacaya Britain oo taariikh bay isku bedelayaan laga sheekeyn doono marka dadka inta hore xaga way ka yara wala yara taabanaysa waxay kale sheegaysaa dadkan Soomaalidu 12 calan kala kaan hadii qaadato ama hadii diirar kala dhisato in Soomaalidu u yihiin dulkan halkan ilaahay bay ina dhigay ilaahay bay inagu baaray waxaan isku nahayna ilaahay bay inaga deenaga dhigay marka haday 9 dowlad xataa kala sameysano aqal galma ha Soomaalidu in kala goodo ama in kala tagto oo Soomaalnimadu ba meesha taalo in marka waxay ka sheekeynaysa in intaas uu bay sheegaysaa in dad ee jir qura oo maxay Soomaalnimadaas uu ee dowladnimada iyo fikrada siyaasaduhu iyagu waa wax gaara in waxay oranaysaa afka ku yadaan gurin marbu gabay ka xirmaa tixdu ka gaabsadaan shinkeedu markuu gala murtida garaf loo culaa yadoon geeloodu dalin adaa gaawo u sitii qofkii gurdan qofkii mala goobayo hadii gudubtaadu taal gundaha halka taagan tahay yaani adiga ay mushkiladeedu tahay gundaha halka taagan tahay runbaad ku gumeynaysa geeraarku muxuu taraa dad laba qof oo san isku soo horjeedaa xaqan gabay ku tirso gabaygaas hadii gali bir taariikhdu buu ku galay waa gabaygaad culaada ka qayb qaadatay culaadina aduun biday ku duutaalay waxba meel fukumaatiga fila gurdan raacay garaadka qofkii laho gooskii labadiisa daarinta gooluhu isbaday haday iskariifayaan midkii gurdan roonaya garoosha hadaanu bixin gunaadka hadaanu dhayn miyaad kala guri kartaan dhixdooda intaad gashaan miyaad kala guin kartaan
waxaan kala gaabsanayeen guhaad isku diidi karin geedigu jeer kala fogeeyeen guryaha loo qaybin karin dadkii isu gooshi jiray dadkii isu guuri jiray guunyada wada daaqsan jiray guryihii isu muuqan jiray dantii isku guud furnayd oo dhinac walba la eego waatan waa dantoodii lama kala gurayo dantii isku guud furnayd dhaleeyo u gaar ahayd garbi isdardaari jiray dadkii kala guursan jiray gayaanka dadkii ahaa markay iskacloonayaan dadkii isu goohi jiray haddii guluf soo dhex galo gacmaha aan kala go-ayn haddii guluf soo dhex galo hadday isu goodiyaan ama isku gumaadayaan hadday geed dheer suraan xalkooda gulaalayaan dulmiga ay kala galeen hadday go-a saarayaan runbay isu geynaysay miyay kala guurayaan wax kasta isku sameeyaan ma kala tagayaan geyigan labadiisa dacal iyagu gogosho u yahee miyay ka geyoonayaan inay ku gabood falaan miyay birti goynaysaa biyuhu gowdgowrayaan waxay gacal soo noqdeen miyay gobi dayrisaa guyaal samihi taxna intaa galbiyoo dhige waxaan u goleeyuhun ragow racaad fasheen hadmaad ka garaabaysaan markaanu intii afkii gabadha unbayn dee ku hadlaynaa uno wixii kasoo gaadhayay intaa galbiyoo dhigee waxaan goleeyuhun ragowgu racaad fasheen hadmaad ka garaabaysaan intaad gashi soo dudaan intaad godob soo gasheen go-iina collaysataan gurboodkiiyo maatidiiyo haweenka maxau gubtaan maxaad gabankay dhalaan aabbii gaarka u ahaa midkay guur soo bideen gayaanka ka soo xusheen gabaadka intii ahayd maxaad uga gowracdaan intii ugu dhaweyde gabaadka intuu ahayd maxaad uga gowracdaan hankooda intaad gubtaan asayda ku geejisaan ilayska guryihii lahaa maxaad gudcurka u dhigteen agoon gaajaysan iyo ablaawaha goosanka gawaanka maxaa u tubteen waa risaltiga uu leeyahay dagaalku hadhow toole agoon iyo guri madow iyo asay iyo waxyaalahaas wax laga dhexlo weeyaan wuxuna inta badan de waa kuwana waxanu dumarkunbay kusoo noqoneen maxaad gabadhii kacdiyay intii gaban eega jiray naxliga ugu guud farteen maxaad gacaltooyadii gunimo ugu dooriseen gayaankii guudkiina xilkii ahaa maxaad u gulaalaysaan sidii guulluhu ku faray maxaad uga gaabiseen maxaad gacantiina midig godmaha ugu qaadateen gamuurka markay noqdaan maxaad ugu nuucdaan goor aan waxba laga qaban karin intii dhimatay dhiman tahay kii haldoor ahaa kii wanaagsanaa inankii dhalinyaradaa soo kacayay intaasiba gooray maqan tahay oppositiongoodii banaanyo dabeeshu kasoo gelayso ayaa hadhow toola nabadgeliyaya maxaa xalala diidaya maxaad gacmihiina midig gudmaa ugu qaadateen gamuurka markay noqdaan maxaad ugu nuucdaan garoonsho wixii mudnaa golaha loo xaari jiray maxaa gabiga u sudhaan haweenka gaf bay ku tahay inaad isku guud cuntaan iyana gocashay qabaan gaaleefta sukeeyihiiyo markaad iskumaynaysaan gaaleefta sukeeyihiiyo warmaad isku goynaysaan galiiliyay nagu yihiin gaboodli ibaan qaxnaa gafkiinaan eersanaa ilmada gobolaa ku tiri garaadka isdiidanow aduu garaadka isdiidanow anigu gabadh baan ahee haddaad igadoomisaan hankaygu markuu goblamo xageen u gayoonaya iimaanku hadduu ku gabo wanaagu hadduu gidmado islaamnimadaagu dhee wadaage isgoynayaa gunbay caadee tahee garqaada haddaad nacdaan haddaad gudmudqayshataan qurgooye haddaad rabtaan dhulkaad ku dulgoynaysaan gariirka inuu ruxmiyo inuu gilgilaa u dhow naftaad ku dulgoynaysaan waa hal naf oo keliya buu ilaahay ku sheegay in adduunkao dhan oo la wada laayay ay la mid tahay haddaydaan kala gurmayn maxaad isu gaasirtaan maxaad gafka ruux lahaa gunnimo ula qaybsataan gunaadka halkii lahayd maxaa loo geesmaraa maxaa geedka ilahayd gartii nagu dhaafiseen yacni idinkoo wada hadal iyo wax ku goyn lahaa maxaad qoryaa u qaadateen xil baa gabaygay faree waxay gobadaydu tahay guudkiina ducaan sudhee gargaar weynaha ka helaa ibliisku garkuu xuliyo rubow xadhigii go-aa allow gogoshii bilayd soomaali u gaar ahayd golihii lagu baani jiray garaadku hogaamin jiray gartiina intaad dhigtaan samaanku guddoonsataan markuu gacanqaadku dhaco guushiina intii jeclayd allow farxad gaadiyaan anaan geeraar tirshaa intuu taariikhdu galo guyaal adkaydsataan waqtiyadan casrigee dambe iyo xiliyadii hore maxaa farqiga u dhexeeya farqi weyn baa u dhexeeya waqtiyadii hore dee ragunbaa dagaalka intay u baxaan meel isku soo dilaan wixii dhintaan ay dhintaan wixii dhaawacmaan ay dhaawacmaan ayaa dee ay dumarku dhibtooda soo gaari jirtay saa ku ogaan jirtay laakiin waqtigan casrigaa maxaa jiraa media jira balaayo laga fidinayo qofkii haweenka ahayd
نقوليد ايا يدو ربان رب كالي لغو دول فرايا او لورانا يا حقنا وحبا كتيرا حقنا وحبا كتيرا حقنا وحبا كتيرا طبادنا وحاكو دعايا قلبي جب آن لغسو كبن كرين مركا ميريو وينوالي ومريو الدباطة دي كقايبا واسي كل كولين ايا أدي والله يا بن ولا إله هو مدك لقبوش أو دعائنا يا أيو منا هالكن أنتو كفرتا تي في يوتيوب كده حديثة أيو كفر حسين يا هيبة ومدي لمن يسي ليجي ده هذا نيجي إن هو يدي قبل ما يسي أسيد الله ساري أيو كفر حسين يا بعد مودة وكهلا يا قبل بانو قبسنا كم بانو قبسنا حلا يا أبو ويان مركا آد بيو كل دوين dibaatadu aad bay uga duwan tahay imaka waxaad moodaa in dabkiyo inta doon qoryo la saaray dadna dabbiye kale la sii saarayo oo dadkan meedhu ay sii hurinayaanu dabadna hooyadii dibaatadu soo gaadhay in aqligeeduna ku filayne tan maxaa soo gaadhay dib kala sii gaadhaysa hooyadii inankeedu ku weeydi marka halkan laga sheekeyo dibaato kale oo tii ku dhacday ka sii badan ayay ku abuurayaan dadkan media ku jira marka farqiga weyn ayaa u dhaxeeya farqiga hore waa la soo leen jiray marka dagaalku dhamaado ee la heshiiyo isgaarsiinta yarad marka isgaarsiinta oo yarayd waxa jiray marka la heshiiyo marka lafteeda haweenka saameyn weyn bay ku yeelan jirto marka dagaalku dhamaado ee la heshiiyo ragu waxay oran jireen habla aynu sasiino inantii oo inankoodii dagaalka lagu dilay aya laga yaaba in kii inankooda dilayba loo dhiso dabeytana halka ay dib aan waligeedba ka dhamaanayn inta reerka ku jirto aya haysanays marka waligood doobtii hore iyo tii dambe iyo dadana inuu joognaba colaadaha haweenku way u nugul yihiin dibta ugu weyn ee ku dhacda taasayda qaada waa iyada ta ilmeedu dhinta waa iyada mar walba iyada dhiban xiliyadii hore iyo waqtiyadan dambe casriga farqi intee leeg baa u dhaxay dhanka horinta olaadaha bismillaahir rahmaan rahiim in horta hadaan wax ka taabno imka xiliyadan horta imka dambe in horta ugu daran sida ay hooyadaas sheegtay waa warbaahinta sax hooyadii oo dhibaateysan oo dhibaato soo gaadhay ayaa media waxa la soo dhigaya inankeedii ku dhintay oo markii ugu dambeysay labiskii ugu quruxda badnaa uu xidhnaa isagoo sita ama habeenkii ugu farxadda badnaa uu meel farxadda joogo ugu farxadda badnaa ayaa la soo dhigay horta media marka horta caqabada ugu weyn ee maanta dhibaatada inagu haysa ee casrigan la gaaray waxa weeyaan horta waa media ha weeyaan waxa kale oo mahad iyo jeeraale mediahan ka hadla anigu markan aqligayga cabiray oo dadka aqoon gaabka baan siri iyo waxaan garan waayay wararkan la fidinayo la faafinayo inay isufaanta tahay mediayaashu oo isugu faanayaan miiriyii hebelba waxaa soo dhigo waxaa soo saahiriyo waa saasoo waa kaasoo kaasaa soo dhiga bal kaa gal bal kaa eeg marka casrigeedin la gaadhay anigu aqoon la-aan baan lahay maanta waa siiroobaa la taagan yahay waayo dhibaatada iyo colaada waxaa sii kordhinaya waa miiriyahan halaga daayo haddaan anagu hooyooyinkan ahay waan damqanaynaaye caruurtayada intay dhimatay markii ugu farxadda badnaa miiriyahana loo soo dhigayo dhibaatada dad kala kala fogeynayo ee miidiyaha laga waramayo nin dabad leersanaya sida inanta ay makaan nimco ee ka waramaysay oo mid dabada leersanaya oo waxba ka ogeyn ayaa halkaa kasoo bararaqle oo halkaa kasoo hadlaya reer hebelintaas laga dili kaa kale intaasaanu qabsan halkaasaanu sidaa nidhi kuwii bal waxaa halkaasaa laga soo caayaya dadkii halkaasaa la isku dirayaa colaadii baa la kordhinayaa habeen dhaweyd waxaan maqlay weligay anigoon tiktok daawan baan tiktok habeen galay dabadna waxaan arkay shiino cuday oo leh warme reer hebel maxaa tiktok ga idinka habaaray maxay tahay taasi markaa waa colaad kordhin weeyaan marka hana laga daayo dadkan casriga gaara anagu casrina garanmayne hooyadaa baabaaysa mar walba jabaysaanne inaad casriga naga daayo iyo qalbi jabka naga daayo naga daayo qolooyinkiina miidiyaha waxa xun faafinayo ilaahayna way idin dambeeyaa maalinlaan maanta in baa laydinla xisaabtami doonaa ummadda waa laysu soo jiidaa oo wax wanaagsan baa laga hadlaa rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam waa kii yidhi ama wax khayr la ku hadla ama iska aamusa
لكن تقول بدل كذا ما نبضين تلفت كذا لوجو فايز ما يسوى لوجو فايز ذكر لكن أنت بدل لوجو ما فايزتو أنت بدل ومليا بف عقلي لك أكو الله لكن أنت بدل حمان تلوجو فايز تمليا وحد ذلك سهوية دبعته كده عضي أما ينان دبعته كده عضو مركي مليا الصادق أيوه وبدون كذا لوجو فافين أيوه وينان تعشر كذا دي وركي دي بالله يبا على هذا هنوا أبوك قيب قاطي بمليا والله أنا أقول بالشخص بانه ما قاله way sabta taxanuun baan ka qaaday dhikir ka baba habeenkii ugu horeeyay ee la yiri waa la isku marday dhikirki baba ay ku dhuftay baaniga wallahi waan baray buug intaasan leekaad marka miiriya xataa ma galo ma eego way bntc ilbaxyo ilbaxnimadii baan salaahayn ba marka baasha la kala daayo been baan sheegay in ilbaxbaan nii hore mar baan u gaadnay baasha laga kala daayo hooyoyinkii hore aan ku soo noqday hooyoyinkii hore rag horta way dagaal tagi jiray meel aan maatidu de ka fogtahay ayaa lagu soo dagaalam jiray waxba la iska soo leen jiray ama guul ama guul darro haday guuleystaan iyo haday guul daraan dumarka xataa markay saaraan u warama ragu ay raadaan bulay wasiraadaan wareysta way wareysi ka doonaan raga ragu waxaan jiray balkiya bal dumarku waramay ay ka yibin warnaga kaale hanoogu waramay dumarkay waaba laga qalin jiray intooda badan xan bay waxa la yiri muska inta istaageen dhageysan jireen baa la yiri halka ardaaga ragu ku shirayaan ay dhageysan jiray hebel bal hebel ay ma ka warandeeg dumarkii ay ma ka dumarkii warami marka hooyadaas way naga dhadhaweeydo tan ragii baaba ka khashaafi jiray inuu waramaan laakiin marka ragii ayagaaba uga soo horreen iyo dumarkii warkiyo gabadhii uu keenayba oo oranayna maanta waxa saa dhacay halkaas colaadii gabadhii laga horriyay ninkii in hebel wudhintay kii kale in hebel wudhintay gabadhii maxaa dhacaya inay barta ka kacdo babdaabna iyaduna ilaa ninkii baaba waramayay waxay dumarkan imika caadifadan iyo colaadan ay ka qayb qaadanayaan uga yaraayeen dumarkii hore looma warami jiray oo ninka gabadh la sheekaysta ninba ayba loo yaqaan ama gabadh wuxuu sheegaa waxba ay oo liita oo dumarka la sheekaysta oo la fadhiista oo la majilisa ayaa loo yaqaanay marka iyadu marunbay hebel wuu dhintaa la yiri hebel wuu ayagoo waliba codka hoos u dhigaya oo baroorta car bay oran jireen baa la yiri bal baroorta baruurtiina la maqlo xataa cadowgaa nagu wiirsanaya meel way ku ahaydee laakiin haddana sidan maarta daymanka la bayaaminaya wax walba ay og yihiin dumarka iyagaa wax walba imkaaga horreeya warka way halka bay gelaysaa warkii bay helaysaa wax walba nin bay la hadlaysaa oo xataa dee hebel mid faranta joogaba warkii baaba la siinayaaba laakiin hooyadaas warmi heli jirin waxaa yaray xan boysatay mooyaane iyo hadhow inuu idhahdo naayinkii hebel wuu dhintay ama ninkii hebel waa caynkaas saameyn bay iyada laftigeeda ku ahayd marka dambena ee laga heshiiyo dagaalkaasi u dagaalkaasi dhaco ee laga heshiiyo waxaa la oran jiray godoreeb wax la yidhaahdo ayaa la samayn jiray oo inantii sida imika xaajiyadaas sheegtay in aabaheed ama ku dhintay ama walaalkeed ku dhintay waxa la oran jiray reerkaasna hablay keeni jireen kuna hablay keeni jireen barta laga colaada lagu baahlin jiray lagu baabin jirayba oo barta lagu ilaabi jiray walaa inantii godofreed laakiin tacadiyada way ku ahayd hooyada inanta deel la keyay loo geeyay halka dagaal ku dhacay inkooda ku dhintay dhibaatooda ku dhacday ninkii haddii doono inankooda dilay uu dumaashigeed noqonayo ama sodogeed ba noqonayo ama abeed dilay halkaas caqabad bay ka ahayd laakiin haddana sidan way ka dhaweyd sidan maanta ay taaganahay anigu waxay ilaahayd inay ka dhaweyd oo iga dhaweyd aniga fikirkayga sida ay tahay markaan turjubo tan maanta waa mid argagax badan way argagax badantay aniga xaggayga aad bay uga argagax badantay way foolxuntay argagax badan tahay kolley hooyadu shaadh madow bay halkaa iyada ka gashantay anugu taasanta agarsanay fikirkayga markaan cabrana ta hooyadii maxaboorta u yaallo u qorshaysanba waxaa socdaa waa dagaal dagaala nin baa ku dhintay inuu kumarasho dagaal sokeeya dad maqashana iyadu waa boobocdeediiba marnaba iyada farxadu ma taalo hooyada anigu aad baan uga murugeysanay hooyooyin fara badan runtii oon garanaya maanta aad baan uga murugeysanay dagaalkaa sokeeyaana wax lagu farxo maa runtii wax lagu farxo maaha tan iyo ta social media ka socota adaan noqdana kolle qof liitoon caadifadiisu aanay dee sarreyn dhulka taalo ayunbaa inta badan barnaamijkaa ka shaqeeya laakiin intooda badanaa waxaas iyaga ka shaqeeya dee
برنامج شده يقى صفر يرهر بالبلدري يرهر بالبلمري يرهر بالمارق وحياة شقية لكن السيدة ما كتير فيها جيّة روك روك رصب ضنّي أما تي فيها كرال الله مده وحنا كمش عن كران حقيقية ما كنا شو تدكنو بينا ما بور كران وحال ضبور مصر عن كران تي فيه قدول الأمن يتشوجو أما دول ما كنا سعيد ده يسقو حير كيس كيس مسيء وتشوجو مصر عن كران لكن أنت بضن روحنا وبراع عيانك وضد كان عيانك الد براع بشع عيانك نقضي وربهين تين وحد مايا يجونا هذا ولا لا ورباهين تروح على ورمي نور ورباهين رجارة وربضة هاي أكتي سابو صميستي وقولي سبرت كيسية بركا ورباهين تتكاش ما مثله كاوها نغنا ننتو خاين هو توني يسون حقيرة وتعدي عن كارد حقرة أنتي أتسوتشك تي أما بسوتشرتي الدجال هذا سكود عين هواينك محاكو كل يا بنايات كلا كلان تي حلو لا يا بنايات بس أرجع حلو كود عين قيوب سفيان حلو لا يا بنايات قدرت يفعش حلو كلان الرأساسي أنا كمان إنه يروين كي يحصل خالق هذا ما نروم كمدي أيه أنتي يصور بحنا نقول أرضي هذا صور روحي أيه ودي سديب استاك هذا الرجاجن أفكوا ضبنا واحد لوني تري برجع إن كمان ده صور خالق أيه لقوم مكعبتري مكعين كذا لقوم مكعبتري في سبعين هاي وتشجيز البضاعة نود مويانو ما أكرهكم مغتام ترتو كده وين استاك أرضي هذا نروح وين استاكي مركان استاكي شو يقول حق الصحته waxaan ku gurgurgun ku socdaa waxa geeb gurgurgun waxaan ku in yar buu jiray dadan wi raacay imaanu raacay waanu raacay imaanu raacin markay arkay gurigi inaan galeena wiiga hada dadka xikay ugu xigana waxa markay shanti galabnimo gurigu noogu soo daateen isla iyagi uun ay inta qiyaasi da wadankii Soomaaliye ay gurigu noogu soo daateen xarada fulin ba barga jir jiray أبلي الرؤى عند رشباتين وغروح بطن ودن غروح بطن كل شيء دل كلا سبحانه ما شاء الله تبارك الله سكو شخصي هذا كل شيء شو غروح بده بتاعنتي لكن أنا وقت جينا مركب تاعنين عقب هذا مشكلة ده عاد فرح ما نسوي تهاي شن تقلب نما قريان شن تقلب نما قريان اللي يقصد عندنا شلون يعني واتهاي دمركو دور نوعية بي قيبتنا بعدين تلفت الكود يجي كقاعدنا يا والله هرت هو يدمركو قيبتنا بعدين وحكي قاعدنا كران تهرت هو يوري بقى يدو مسكحين صونسا انا مركن هويا اسكا سو قادو تو خان كا قيب قادان لا فرحد يا وانو يا ديري جلين ان لهي ديغا اسلام كا لغا تناشلو انا غدا واقي غو دير واكا ديغا اسلام كا نبي محمد عليه الصلاه والسلام يا انو الهي مرنا ببنين كتب كتابك سنه انو كبنين انا وخا لهي كا لغا تناشلو باب كلا هلا سو دغو او لغو كلا حدوبو او ددك ديغودو لغو باجيو اين انو غودان maxaad kula talin lahayd haweenka ka qayb qaata colaadahaasi waxaan kula talin lahaa inay ilaahay wada ka baqaan oo aanay colaad hurin colaad inaanay hurin oo ay ka inay ka baqaan haweenka laftooda in loo sameeyo waayi gelin haweenka wax bartay ee wax garanaya ee diinta garanaya inay haweenka waayi gelin u sameeyaan oo ay faansiyaan dhigu dibta u leeyahay iyo waxa ka dambeeya ay faansiyaan ayaan soo jeedin lahaa kuwa kalena ay ilaahay ka baqaan sida looga bixi kara dibta haweenka ka haysta colaadahan soo noqnoqonaya ama waad kula talin lahayd in horta halo demid dumarka ka qayb qaadashooda noqonaysa midna si loogu bixi karaa mid noqonaysa alaadaha si loogu bixi karaa marka la leeyahay dumar lama weydiinayo rag bal weydiinaya marka ragu in ayagu ka gaboobaan oo ka waantoobaan iyaga dunida masuulka ah in iyagaana Ilaahay subxana taala uu doortay inay qawaamo noqdaan oo hoggaamiyaan inta iyagu islaynayaan dumar kuna ma korayaan garaadaduna ma korayaan oo aqaliyadu dadku kama korayaan alaaduna halkeedun bay ahaanaysa marka ragga Soomaaliyeed markasta iyaga masuulka ah ama adduunyada iyaga masuulka akhriyana iyaga masuulka marka iyagu inay ka koraan oo Soomaalidu ay fahamto dunidu inay maanta ka kortay in la isdagaalo in degel heba loo kala qaybsan yahay in reer la yahay waxaas in horumar iyo wax la wada qabsado kadi dadka wada deeqaan taa marka la fahmo ayaanu ku xanaamsanahay in lagu kori karo in cid islaysan
لكن أنت قفقو أمين سي هاي إنه دجان كلي هاي إنه هالك يسوق كلي هاي إنه كان كلا كلي إنه كحيس إنسان لوك القيب سي يعني مسكحيه بلوك القيب سي حتى عدي أنت سكو دجان كاد درن تقوط فردا مسكحيه بلوك القيب سي هن مركل حارن كرامن صوب معلدو يجو أنت دعيستان يعني ده إلى هاي قلب يدو تسكو سو شيء يو واحد حيا لنا إسكق قادان أما البحن ماذا ما أنت تهجن المودين القادم ككجيرنو أي إنه فرنتو أو إذا أركت كفقي يلا أنا أركت إذا كنت هنا إيجينو تحسون بعد عكرت إن حلو وجه الكرامة لقى قبيح كرامة نفسنا إنه كنت يجي بجودي برنامج ككجيرنا بل ما حد كله تلا الله تهوين كاسي قدور مهي ما كعيارة يهرن تي على طبع بسم الله الرحمن الرحيم حان كله تلا الله نهرت اللي بعتك استوى يسوع جالس هو يطهي تدي باتر كده عيسى هو يطهي إن هرت اللي جوا أنتوا وش هيك على هذا قبيلة ده تأينا بابي سي يا دمر هذين إن هي سومال سومالي هذين إن هاي تذكرين كلا تبي سي الدموين هم يالك استدقال كوك صعدة تدقال ضوء دعيا لكن إنه هذين سومالي إن هاي مركين كوبعنا إن كتب لي وح ويان وح قبيلة الله يرحمه هذي أي قبيلة ده كتناسلنا أي قبيلة ده إسكدينه أي إسك إلى علنه وحين هلينا بالشعاف ما تقبتها أولاد عاف ما تقبتها هو يعاف ما تقبتها دل عاف ما تقبه خروم رأيي نقارينا أنا وحن كلي نور لها دمروا هرت كتنا سلة وإسكدة يا قبيلة ده مركز منا نقول تلا وين في يوم علينا وين عاف ما تقبنا هو يوحن لبده بين هلينا ويلكين قبل ما مايو لباتك استقر دعبة مركز ترى هذا لمرون هذا قاعد كل نقطه سامين تهوي دم بكسان قنصة مركز ها وحن ورا لها دمروا أينو كان تناسل وإسكدة إنه شيء جاء قبيلة ده لرثنا أنا وقبيلة ده سان قبعة تقال كان صور نقول نقول إياه صور ماري ده كسر نقول نقول إياه مالك استدقال وياك صعدان لكن نجوا حين العريان بسي اللي نفتش بسي إيه نبى بسي هو قبيلة هو يو وحنورا لها إنك أكو بابا إني هو يلمي هنا هاو دقينا وحق قبيلة الله يرادو يو حريره بالله يرادو يو حيسلينا يا مين نبى هو يهوك شاكيننا وتهاي داوديال غودهان بيتاسي اينو كوسو غبغبين دونا برنامج كدنا هاوينكا تطبات كان او اينو كو فلانقينيناي ديباتوينكا هاوينكا سدا غاركا اه اوغو سو غارا دغالدا كدخدعه سومااليدا غودهيدا برنامجكا waxay diidaadinaysa aniga warda amina sidoo kale waa kamaradii seedi iyo editingkii abdu saqasbaalita barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu kulmayna waxaan idin kaga tagnaa dhamaantiin ba assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكشي سما ما شاء الله صح ما عادكش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية طوم بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها